بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته دا وديال ملك استوات شوكتان كسر وادا مركلاء برنامج كمدا شبرمان كوقت دانو كلاء كلا سعوتان تلفزيون كدلسا حرمتو يصدح مقالة مقدشو مقعي وعد فتاح حسن أحمد كالقعل برنامج كان دا وديال وحنو كوي اقنا قوبانيال سياسيات وإن الله فلنقيان حبنا كترسن برلمان كفدرال كلا بادي ساقل يولي بسيد وكلاء سياسيين تهضب موضوع عمركا سأنو فلنقيان إنه وحكله كرامة وحكسين كرامة داود يالتو دواد كان برامج كوحا مرتين نوغو نقون دون هدية بوغرادو ودير كوحيان كوزارة الدستور كدولة الفيدرال كسوماليا دكتور حسين عبد العلمي سيدو كلانا أحبين كترسون قولها شعب كأي برلمان كسوماليا وحنو وحكاو يدين دونا هولها اللحر ردي ويقست الدستور كا يدو اللو قرشيهي لما اتكا سنة كان عنو كوچرنا إلا باكون سيالي طبان إن لسوق بقبيو ودهان با هوش اللحر ردي ويقست الدستور كا زان لسوع waxa jira kara caqabado badan oo markaasi ku hareeraysan dhameystirka ama dib u eegista dastuurka wasiirka ayaa dabcan su'aalo badan arrimahaas ka weydiin doona mudane wasiir markii hore ku soo dhawaa telefishinka dalsan xaruntiisa dhexe magaalada muqdisho barnaamijka madasha baarlamaanka marka xigta bal si guud waxaad markii hore faahfaahin nooga siisaa hawsha la xiriirta dib u eegista dastuurka aad soo bilowdeen بسم الله الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم عبد الفتاح يورمان تيفي قدلسن وإن سلامي السلام عليكم ورحمة الله وبركاته السلام كديب وردو وحي وانا مهسن تهين برام جدان و دي بلشيد الصوماليات إن وحبادن كو قادان دستور كي يو أرمها ومد الله هيو عادنا مدشا بارلمان كاد كومك عاودين أرمها عاد ويدسي أو دستور كا جد سعد كا دي ويست دستور كا قرشيه سي مدة لبس سنة تقريبا أو حير لمن معلمه أيان هوشا سو ودني مراحل بدن أيو صار مري أو كل دول مر قرشيه جود أو دي ويست دستور كا يو سيدو نقول لها دتك كشقينا هي هذه سكول فهم الهيان استراتيجيتي إيو هبراعيتي لماري لها هير فدرال إيو هير مامل قبلت أو قرشة عند جنو تاس أو لابد يكون إيو تمان إيو تدوبة دي آخر كذي نوصل لما ذي كذي بحن قلنا حدنا قرشه قرشة هولات كي إيو iyo wacyi gelintii iyo barnaamijyadii marka sanadkan oo ah sanadkii 2019ka qorshihii waxaan ku jirnaa dib u eegistii rasmiga ahayd oo dastuurka la qabiyo tirayay taasoo mataqaana gudiyaashii u xilsaarnaa gudiga madaxa banaan oo ii shanta cutuba ugu horeysay ay soo dhameeyeen dastuurka ka kooban 15 cutub shanti kalena hadda howlaheedu ku jiraan waxaan u qaybinay dastuurka ilaa 3 qaybood marka qabyatirkiisa laga hadlayo qayb waa qayb oo technical oo farsamo iyo aqoon dadka khubarada ah iyo luqad qaanuniga in lagu qoro u baahan qayb waa qayb ka maqan ha noqoto heekalka dawladeed systemka ha noqoto waxyaalo dastuur looga baahnaayo ka maqan qaybna waa qayb joogto oo meesha ku qoran laakiin u baahan in laga wada heshiiyo oo mataqaana maamul goboleedyadii iyo dawladda federaalkii iyo bulshada Soomaaliyeed laga wada hadlo waxa kamid ah way badan yihiin qodobadaas marka ha noqoto maqaamka caasimadda oo qodobka 9 uu sheegayo 48 oo ka hadlayo qaabka ay noqonahay mataqaana heerarka dawladaha ay noqonayaan dadwaadka ha maamul goboleedyada iyo kan noqonaya qodobka 14 oo awood qaybsiga qaabkii loo qayb dawladda dhexe iyo dawladaha xubnaha ka ah sida ay awood u qaybsanayaan waxaa ka mid ah heerarka kala duwan oo garsoorki dalka soo noqonaya dhaqaalihiisa loo qaybsanaya qodobyada saas ahna si gooni ah in aan wada tashi gelino heerar badan soo marino in badanna way bilaaban yihiin qaarna way dhamaadeen oo ilaa madaxda qaranka oo amniga qaranka la yiraahdo madaxweynaha iyo wasaaraha iyo
maamul goboleedyada ay ansixiyeen oo kamid ahaa khayraadka petroolka iyo sida loo qaybsanayo bay dhab lagu soo waxeeyay iyo doorashooyinka noocii doorashada ay noqonayso marka hawsha hawl aad u ballaaran waayo waa shaqo socoto waa shaqo aan ku dhex wadno wacyigelintii waa shaqo aan ku socoto hay-adahan si u wada shaqaynayaan mid la arko dowrka ay ku leedahay dib u eegista intuu ka bilowdaa intuu ku egyahay akhiiran marka u dambeysana markii waxaa soo dhamaadaan qaybaha loogu talagalay inay maraan oo ugu dambeeya ilaa baarlamaanka kadibna afti qara sidii lagu gaari lahaa ayuu qorshaha noqonaya waya wadir waxaad ii sheegtay dastuurkan aad u qaybiseen hawsha dib u eegista iyadoo loo eegay 15 cutub maadaama uu ka kooban yahay in 3 qayb aad u kala qaybiseen waxaa igu maqaala 5 cutub in inta la dhammaystiray oo ilaa hadda gacantoodna ku jirto maxaa ku dhacay 5 cutub maxaad la tashi dadweyne uga samayn weyseen maxaad baarlamaanka labadii saaqal u horgeyn weyseen ilaa guddiyada saan la soconna way ka soo dhammaatay waa mahadsan tahay waa su-aal muhiim ah horta 5 cutub sidaan kuu sheegay ayagaba 3 qaybood oo ma aragtay wax siyaasad in loogu heshiiyo ku jiro ka mid ah qodob 54 48 qodobada hadda aan sheegahay 54 iyo qodobo kale oo u baahan in heshiis siyaasadeed laga gaaro in laga wada hadlo waan wadnaa macnaha marka dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada iyo goboleedyada iyo dhinacyada ay khusayso oo dhan ka waxaysan kuwaas waxaa ku socdo arrintoodii inaan guddiga markay soo gudbiyeen oo iyaga wixii farsamo ay soo gudbiyeen taasina istaraatiijiyadii maraysaa meel fiicanina maraysaa insha allahu sanadka waxaan rabaa marka dadka inaan u bayaanino qodobadan maxay qeexayaan maxay qaban waa maxay waxaa sida gaarka looga heshiinayo qodob 54 wuxuu ka hadlayaa awoodaha dowladda dhexe iyo awoodaha dowladaha xubnaha ka ah siday kale ahaanaa sida awoodda wuxuu 4 qodob 4 shay ayuu siinayaa u cayimaya hadda dastuurka hadda jiro dowladda dhexe inay mas-uul ka tahay si gaar ah arrimaha dibadda waxaa jinsiyadda ku saabsan iyo waxyaalahaas gaashaandhigga oo difaaca ah iyo siyaasadda maaliyadda oo maaliyadda ay mas-uul ka tahay marka ma intaasi ku ekaanaysaa ma ka badnaanaysaa see loo dhigayaa waa mabaadi marka qodobkaas sidaas ayuu ka hadlayaa marka waxaa la mid ah qodobada kale oo iyagana caddaynahayo waxa heerarka iyo dowladda noqonayso dabcan dastuurka hadda wuxuu sheegayaa qodobka 48 inuu dowladda laba heer tahay labadaas heer waxaa loo baahan yahay aslan federaal maadaama laga hadlayo in la daadejiyo maamulka la daadejiyo ummadda cadaaladda ay gaarto marka haddii maamul goboleedyadii naftirkooda haddii intii awooddii iyo la dhaadhiciyo laga raro dowladda dhexe laga raro maamul goboleedka haddii la geeyo maamul goboleedkii haddii ka dhalanayso haddana in unitary system oo halkaas lagu haysto oo meesha caasimadihii oo tuulooyinka la geyna iyadana dhibkeeda waay marka waxaan waxay ku xiran yihiin dhaqaalihii waxay ku xiran yihiin siyaasaddii waxay ku xiran yihiin cadaaladii dhammaan marka waxaan rabnaa wax oo inclusive oo wada socdo dadkin laga talageliyo qodobkaa tidi dadka maxaa ugu soo bandhigi weyseen talagelinta u samayn weyseen annaga maalinkaan bilaawnay shaqadan ilaa dastuurka uu ka dhammaado wacyigelinta bulshada way soconaysaa waad la socotiin waxaan sameynay bulshada rayidka kulamo ballaaran iyo wadatashi oo qeyb kastoo bulshada ka mid ah heer aan gaarsiinay sanadka hadda u dambeeyey oo dhammaaday 18-kii inaan shaqadii dhammayd oo wacyigelintii ku wareejinay bulshada rayidka iyo miidiyaha iyo ee hadda socotaba ood la socotiin oo ogtihiin oo ugu dambeysay aan bishii Oktoobar aan tartansiinay hay-ado si ay u gaarsiiyaan maamuladii iyo degmooyinkii iyo tuulooyinkii wacyigelinta ka socotaa way socotaa maalin walba habeen walba shaqadaas way socotaa shaqo joogsanaysana ma aha ilaa uu dastuurka ka dhammaadan wacyigelintaas ballaaran way socotaa waya faahfaahinta dabcan arrintan waa u tegi doonaa waxaan rabaa qodobadan hadda tusaale ahaan farsamada siyaasadeed waxa yaran tusaale ahaan qodobka 54 ugu weyn yahay oo kale
marka labada gudi hawshan qaabilsan dastuurka idinka idinla shaqeeya ma waxaa jira wax ay kusoo kordheen oo aragti ah oo adinkuna aada eegteen oo dabcan u baahan in madaxda dowladda iyo dowlad goboleedyadu ay idinka aqbalaan? Dabcan wixii way socdaan fikradahoodii iyo horta dastuurka hadda dastuur cusub oo inta kii laga taga ku loqor baa kiyaa lagu dul shaqeyna doorashooyinkii mase waxyaalihii ay soo jeediyeen baarlamaanka sagaalaad oo fikradahoodii ay guddigaana ku dul shaqeynayaan oo shirweynihii qaran aan ku soo bandhignay markay soo gudbiyaan waxna waa wax technical sidaan kuu sheegay oo shaqo oo farsama wixii kalena weli shaqadaa ku socoto waa siyaasad ahaan ayaga guddiga madaxa bannaan kama shaqeynahayaan qodobada markay noqoto luqa qaanuuniya in loo bedelo aa loo geynaa laakiin marka hore waa in la yidhaaho qodobkan mabaadi'iisa laga heshiiyo matalan nooca dowladda aan qaadanayno say noqonaysaa garsoorka naga soo noqonayaa dhaqaalaha see loo qaybsanayaa waxaas markaan ka hadlaynana hay-ado iyo wasaarado kale ayaa laga yaabaa inay tahay shaqadooda dhaqaalaha marka laga hadlay wasaaradda maaliyadda soo istaagayso oo qaabkii canshuurihii loo qaadahay qaabkii dhaqaalihii kale loo waxaynahayay eleboorradii dekedihii waxaasoo dhan sistemkii canshuuraha iyo sistemkii dakhliga marka laga hadlahayo oo khayraadka oo badda laga hadlahayo iyo khayraadka kale hay-adaha wasaaradaha ku shaqa leh ayaa daraasad kasoo sameynay annaga marka wixii ay soo diyaariyaan ayaan siyaasad ahaan in looga heshiiyaan marinaynaa golaha wasiirada intaa waxaa dheer golaha wasiirada waxay u qaybsan yihiin oo wasaaraha u qaybiya afar guddi oo dee soomaalidana aada hadda waxyaalaha oo ugu muhiimsan oo shaqadii lagu soo aruuriyey oo dalka shaqada ka socotoo dhanna afartaas bay ku soo aruurahayaan matalan siyaasadda loo dhanyahay wax la yidhaaho oo annaga aan qayb ka nahay oo wax kasta oo siyaasad oo dastuurka uu ku jiro oo dib heshiisiinta ay ku jirto oo ay ku jirto dowladnimadii iyo wixii ay ku jiraan guddi ka shaqeeyaa jiro guddi maaliyadda iyo dhaqaalaha horumarintiisaa jiro guddi amniga iyo cadaaladiiyaa jiro arrimaha bulshada marka guddiyaashaas qayb kasta oo naga aada xaggooda waa la soo dhiraan dhirinaynaa guddiga arrimaha siyaasadda loo dhan yahay la keenay waa laga doodi golaha wasiirada u gudbi intaasna maamul goboleedyadii iyo wasiiradii oo dastuurka maamul goboleedyada si dhow aan u wada shaqeynaa markay noqoto ayaga intaan u dirno ayaa naftirkooda iyo taladooda iyo wacyigelintii gobollada la geeyaa marka u dambeyso madaxda qaranka madashooda ayaa la hor dhigayaa waxaas oo qodobaysan oo fikirkii oo la diyaariye ah ayagii markay soo waxeeyaan kadib guddiga ku laabanaysaa guddigaan ku celinaynaa guddiga iyo hay-adihii ay khuseysa markaas luqa oo dastuuriga loo bedeli baarlamaanku markaa noqonaya marka waa shaqo socoto oo aada u socoto laakiin meel fiicanaa la marayaa aada baa hawsha u socotaa waxaan rajaynaynaa wada sax inaan ku socono ummadda soomaaliyeedna wacyigeedii iyo fahamkii dastuurkii iyo wixii muddo dheer mar aan ka wada waxaynayna isbeddel weyn inuu jiro iyo aada ula socdaan waa ku faraxsanay waya shantan cutuba hadda ugu horreysa oo gacanta lagu hayo oo diyaarsan marka laga reebo qodobadan u baahan tashiga siyaasadeed in laga galo inta kale miyaan laga shaqeyn karin oo dabcan la tashi dadweyne iyo go-aanka gaaridkii baarlamaanka loo diri karin way socotaa tashiga wuu socdaa dastuurka guud ahaan ayaan waxaan sameynay wacyigelin ah dadka horta in la baro dastuur muxuu yahay muhiimadda uu leeyahay qofka fardiga soomaaliyeed uu u leeyahay bulsho ahaan meesha dowrka uu ku leeyahay dowlad ahaan iyo system iyo horumarin iyo kala dambeyn dowrka uu ku leeyahay taasoo macnaheeda ay ku soo aruuriso inuu dastuurka yahay heshiis bulsho waxay ku heshiiso bulshadaas qaybaheeda duwan kala duwan ayuu noqonahayaa wixii lagu dhaqahay oo uu ka dhalanhayo dastuurka shuruucda dalka lagu maamulahayo nooc walba ahaato marka dastuurka waa mabaadi oo lagu heshiiyey oo bulshadaas dhaqan dhaqaalaheeda dhaqankeedii
siyaasadeedii ku socon lahayd diinteedii waxa ay lahayd aa lagu aruurinaya marka waan wadnaa shaqadaas way socotaa ma aha shaqo oo mar inta la bilaabo mise la joojinahayo way la dhammaanaysaa maalinka u dambeysa u dhammaanaysaa u dambeyntiina dastuurka wuxuu tegaa marka u dambeysa intaas qodob looga hadlo bulshada marka u dambeysa loo bandhigo araadooda la aruuriyo sidii ay ka aaminsan yihiin kadibna mase ogolaadaan mase diidaan waya ma jiraan wax caqabado ah oo ilaa hadda idinka idin haysta oo shaqadiina mararka qaar maxaan ku raahdaa hakad gelin kara marka runta loo hadlo oo maxay ahayto siyaasadda iyo dhanka kale laga wacdo ilaa shaqada socotaa waa shaqo la idinku aaminay waa shaqo waqti leh maxaan ku raahdaa dad badan ay idin daawanayaan oo idin eegayaan halkaad wax geynaysaan marka ma jiraan caqabado dabcan waqtigii qorshahiina dhammaystirkiisa uu ku ekaa idinka hor istaagayo dabcan shaqo kasta oo bini aadanka uu qabanahayo caqabado ay leeyihiin waxyaalo u diiday leeyihiin markaa caqabado haddana haysto ma jiraan laakiin caqabadaha waan kuwo badan waan soo aragnay wayna imaan karaan saacad kasta wuu imaan karaa waxa ugu horeeyo oo ugu muhiimsan haddii aan la helin xasilooni siyaasadeed oo dalkan uu helin si shaqo loo qabto in hay-adihii ay wada shaqeeyaan saddexdii hay-adood oo ma aragtay oo dastuuriga ah ay wada shaqeeyaan baarlamaanka iyo garsoorkii oo ahaa isagana baalansi uu noqonahayo haddii madaxdii maamul goboleedyadii iyo dowladdii dhexe haddii wada shaqeeyaan oo shaqadaas waxay noqonaysaa shaqa waxaysan caqabada na haysato oo aan hadda shaqooyinkan guddiga iyo soo gudbiyeen oo la tashiga aan soo marinay oo qoraalka lagu sameeyey oo laga heshiin lahaa waxa waaye khilaafaadkii maamul goboleedyada dhacay oo ay dhaheen intay go-aamo gaareen ay dhaheen dowladda lama shaqaynin ay dhaheen wax badan baa ah howshanada hakade waxaa la suurtoobi weysay in shaqadii socotay nala shaqayn waayaan wasaaradihii dastuurkii oo sababtoo maamuladoodii ka yaraa waxaysan hayaan markasta oo waxaas i yimaadeen saameyn bay ku yeelanaysaa shaqadii qaranka saameyn ku yeelanaysaa shaqadii aan wadnay oo dastuurkii iyo wixii la qaban lahaa marka laakiin in badan markaan dadka nala shaqaynahayo iyo hay-adihii way ka duwan tahay siyaadihii hore oo qofka aniga iska raba iyo anaasaan yeelahayo iyo way ka duwan tahay sababtoo ah waxaan sameynay annaga wixii waan u dhaadhicinay waan tusinay waa kana shaqadii idinka qabta aan wada qabanno waxaan sameynay forum mase madalla oo aan ku kulanno baarlamaanka waxaan dhihi lahaa wasaaradaha dastuurka oo saddexda biloodba mar aan ku kulanno marka caqabadaha middaas oo siyaasadeed waa caqabad oo hadday timaado shaqadii joogsanayso caqabado dhaqaalo aa jiro oo la socotaa dastuurka wuxuu u baahan yahay dhaqaalo badan u baahan yahay wuxuu u baahan yahay amni u baahan yahay meelaha aan tegayno iyo shaqada la qabanayo haddii uu amnigii sidaan uu ka xumaado iyada naftirkeeda saameyn ayuu nagu yeelanhayaa waxaa caqabada oo noqon karo oo ka soo gudubnay hay-adaha guddiyaashii iyo wasaaraddii iyo hay-adahaas heer federaal iyo heer maamul goboleed haddii wada shaqayn waayaan marka laakiin hadda waan fiicannahay guddiyaashii si wanaagsana u wada shaqaynaa shaqadanada way socotaa qolo la arka meesha ay leedahay eeriyadeeda way taqaanaa waxaan rajaynaynaa marka inaan wax badanna kasoo baranay hawshii socotay haddana waxa noo dhiman iyo iyadoo muddaysan oo waqtiyaysan inaan kusoo gabagabayno waxaad ii sheegtay mudane wasiir in saddexdii biloodba mar aad qorshaysateen wasiirada dowlad goboleedyada dhinaca dastuurka ugu qaabilsan iyo idinka inaad kulantaan kulamadaas hadda ma dhacaan mise waxay ka mid tahay waxyaabaha dabcan saameynta ay ku yeesheen arrimaha siyaasadeed ee iska jira u baahan in xal laga gaaro si dastuurka hawshiis hore ugu socdo dabcan kulankii ugu dambeeyey ma uusan dhicin oo aan saddexdii bilood ugu dambeysa aan lahayn muu dhicin dabcan waxyaalahana saameyn ku yeeshay laakiin waxaan sameynaynay shaqadii wacyigelintii iyo howlihii inta badnayd waxaan u dhiibnay hay-ado oo
بلشادي رهيت كأي أو منطقة أنا عرمه جارسيني سي ما هو قبل هذه الجيان حرير وان لا نهي وزارة دي هي ودستور كحرير وان لا نوا وسقينا لكن إن عن محاسبين جرني مركبة ما هو قبل هذه أنا كشري جرني كروا الوشرايا عدادة الوشري بيد أبو كسمائي مقدسه ساسان أسمي جرنو مربع مل أنا جين جرني marka hadda meeli hordan hadii wax ka taagtaa ka dhaceen meelaha qaar ee tagitaankoodii iyo waxoodii iyo maamulkii madaxdi ee problem ka jiraan marka way dhici weysay ko midka uu dambaysay laakiin hadda waxaan sanadkan aan sameeyneena inaan si degdeg ah u qabanno sababtoo ah waxa dhacay sanad aan dhamaaday qorsho sanad walba qorshaan dejinaa wasaaradda qorshihii ay ku shaqeyn lahayd 19 way dejisay waxaan la wadaagnay rais wasaaraha maalkii arbacada ahayd ee ugu dambeeyay la wadaagnay wixii labada sano hore aan soo qabanay sanadkan qorshaha aan rabno oo waqtiyeysan maalintiisan bil iyo sida aan ugu waxayna ayaan aan gudbina kadibna ayagana waa la wadaageyna gudiyashana saas oo kala qorsho u leena way hay wasiiradan dowlad goboleedyada hadii arrimo siyaasadeed ay meesha soo galeen حتی بچه دریتان هد دستور که دوباره هولیه لابهنا آن اولیم نه، فرنه هدای گروه چوان هدای کسمای چوانی هدای هرشبال چوانی هدای گرم دوک چوگان با. شده بی شکایتی و داره هد دستور که لگر بی بچه دریت کو قبلا کردم. طبعا شکایت لبوی می نا و می من دیت کوده ادهیهین و حسینهین. نگه دستور که وحان سيدا هرقو شاي وحيسيس بلشان كله وشيدا صوماليات وحيكا عبن جرتي دستور كرناك واركا مهينو عدكا شاقيني سلموقوغن ميالاكا لالوسو قرا عناك وحان سمينو هر تبال نلوقوغ هذا وحا ايكا شاقينا هيان ان ايقا قورا هيان معها لكن وعي قلن ان دستور كدتك لبرارت اهمية دستور كوليا وقفكا صوماليقا دستور مو باهنا مس باهنا دتك سومالي مركا عربي وقاركو ده وحيلي ما بلو باهنا دستور ماشي سجارسيسين معناه هذا ما لو باهنا ده تهاي دول النما مجري سواي تاسنا دون كمان تسدو لونو اللي وجدنا دستور مركا لقى هذا الله يو يو شرعية ديسو يو لن دين يو لن عقل انت ومركا لفيري وشيء كليح ودتك قفك وله كرو حق يجي الدستور كان أسي ما دام هو حقي أساس هي حقوق ذا يواجبات كده لنا هي نوقف أولها وإحنا نقول ليها وإحنا نقول ليها دولة نمدي أو إنه قن يسي إلى لنا يسينا معمول وحين هاي مرك هرت إني باهدي سفهمان أمني جو كهذ الله يا لغاله كهذ الله يا أرمها بالشدو كهذ الله يا وحو كهذ يا متقعنا قفك سومالیگ آمانی که حقوق دوولیه علاش هویس او گر، حیلالن هیو شرعی است، حیلالن هیو، الا قط او خجل. مرکا تاس و وحی بلشید رایت که آن این آن تو وجود بنو دستور که ما هد دست که عادی ما ها اقویه هنو یو بلشید رایت که مرکلی ره دو علومادی اقویه هندی دو مرکی دلیلی رادی و حالو کلا نی جامع عده ها ارتد جامع عده ها. برفسورة الجامعة هذا كده هو ده الصوماليات أو خبراءها سكوك يعني مركا وحلا أديك سنة ميدي هلا أديك سنة مالي هلا تيجي ده كيا لو شيء مركا وحن فيدباك وحن هلينا أد وناكسن أو ده الصوماليات إن الدرمان دستور كإنه يهاي مسكح دي مس الشيء هو مهم سنة دول النمادي يوحي ونقول هاي أو اسمدر كدولة الصوماليات أو سمي سمي way waajirta waan soconaa mararka qaar markay timaado hoggaanka ugu sareeya dalka iyo dabcan xubnaha kale sharci dejinta ka tirsan sala socono wadanka maxkamad dastuuriga kama jirto oo maarta arrimaha dastuurka fasirada ku samayn lahayd markii isqabsi u yimaado tan maqnaanshaha saameyn ma idin ku yeelan doonaa maxkamad dastuuriga hadaan la helin ma aaminsan tihiin in shaqadiin mar walba dhaawac uu ku jiro maxkamad islaanta محكمة دستورك ويكون قرنتهاي
inuu yeelanayo dalka maxkamadaha ee maxkamadda dastuuriga ay ku jirto shaqada aan wadno oo dastuurka dib u eegis waxyaalaha loogu sameeyay waxa kamid ah in waxyaalahaas la qeexo ee moodelka masa qaabki uu noqonahayo noqon lahaa garsoorka Soomaaliya waxaa la socotaa garsoorka anaga inuu garsoor mideysan ahaa ee maxkamad sare iyo sid laba darajo oo kale u lahaa taas oo dacwooyinka loo imaan jiray maxkamadda sare oo caasimada ku taala hadda ma systemkaas aan qaadanaynaa oo unitariga ah hal meel laga maamulahayay mase waan furfuraynaa mase qaab kale saddex noocaa jirto inuu sidaa yahay oo mataqaanaa hal meel adduunka moodhalaa jiro waxyaalaha jiro dowladaha federaalka ay isticmaalaan in mid midaysan sidii kii aan lahaan jirnay annaga federaal aan noqonay kii waxaa la yidhi maadaama la noqday ma la federaalaynaa garsoorkii waa su-aal taagan haddii la federaaleeyo oo la yidhaahdo hala waxay labo in mid la qaato waay wax la yidhaahdo dual system in xaggana laga sameeyo maxkamadihii kuwaanoo kale maanaa maxkamad ha loo sameeyo sidaanoo kale iyo in la yidhaahdo wax la isku dhafo la isku jejebiyo si loo ilaaliyo cadaaladii sababtoo haddii la yidhaahdo inta ka samaysan oo kale xagga laga sameynaa dhaqaale u baahan tahay waxay u baahan tahay awoodi u baahan tahay waxay u baahan tahay aqoon u baahan tahay ma qaadanaynaa haddaad qaadatid hadhowti waxa ka dhalanhayo isdiwaajiyada mase iskhilaafka cadaaladii waxa la rabo waxaa waay cadaaladii in la gaaro bulshada la gaarsiiyo marka xeerar kala duwan iyo dhibaato inay soo baxdaa suurtagal ah ma kan isku dhafan oo la isku miisaamahay hal maxkamad oo sare iyo maxkamado kale oo iyagana awoodihii la kala waxaynahay marka howshaasna waa qeyb dhan oo shaqadeeda wasaaradda cadaaladda ee kasoo shaqaysay maamul goboleedyada geysay annaga waa naloo keenay waan aragnay waxay ku jirtaa mataqaana broceskii ayuu ku jirtaa laakiin waxa muhiimka waxaa waay dalka waa mid wax kastoo dhan haddii la federaaliyo haddii la yidhaahdo cadaaladii federaala laga dhiga waa la jejebinaa dhibaa kama marka shuruucdii miday noqonaysaa laakiin ikhtisaaskii mase awoodihii maxkamadaha aa la jejebin karaa oo la dhihi karaa wax inta qaar laga rabo xaggaa la geyn karaa marka adduun baan ku noolnahay sibay u dhisan yihiin waxaa arkaysaa dowlado oo federaal ah oo uu yahay maxkamadooda hal meel uu ku waxaysan yahay marka annaga waxaasoo dhan waan wada akhrinaynaa laakiin soomaaliya maxaa anfacahay ah u dambayntii la isla qaadan doono waa laga heshiinaa tan guud oo ku saabsan nidaamka garsoorka waad la fahnaa laakiin midda aan rabaa inaan ku weydiiyo oo horena aan ku weydiiyo xataa saan la socono maxkamaddan dastuuriga sharcigeedii lagu dhisi lahaa maxkamaddan ama lagu samayn lahaa waa la ansixiyey saan la socono waxaa jira guddiyo ku qoran dastuurka oo tusaale ahaan uu ka mid yahay guddiga xuquuqul insaanka oo kalaa ka mid a guddiga la dagaalanka musuqmaasuqa oo kalaa ka mid a guddiyadan xubno ka tirsan baana suurtagala in maxkamaddan dastuuriga dhismeeda ay soo galayaan guddiyadan oo la dhisin maxkamaddan dabcan lama dhisi karo sida aan isleeyahay aniga marka miyaanay ahayn idinka laftirkeenna wax idinka maqan oo aad tabaysaan oo garab muhiima inay ahaan lahaa haddii maxkamaddan ay jiri lahayd horta maxkamadda dastuurka dhisideedo iyo guddiga xuquuqa insaanka iyo guddiga musuqmaasuqa annaga mas-uul kama nahay wasaaradda mandate-ka nagama ah horta mafahamsana mandate-ka naga waxaa waay dastuur in la qoro dastuur oo ka tarjumahayo ummadda soomaaliyeed hay-adaheedii waxeed ka tarjumahayo waa sax guddiyaashan waxay ka mid noqonhayaan maxkamadda dastuurkay ka mid noqonhayaan guddiga adeega golaha adeegay ka mid noqonhayaan maxkamadda garsoor ka mid noqonhayaan laakiin guddiga intooda badan waa qaar waa la diyaariyey oo mataqaana shuruucdoodii waa la ansixiyey waa arrimo farsamo iyo wasaaradihii ay lahayd shaqadaas ayuu ku socotaa annaga waxaan ka shaqaynayna waxaa waayo waa dukumenti la yidhaahdo dastuur la yidhaahdo oo maxkamaddii iyo heykelkii cadaaladda garsoorka oo qeexan oo cad oo la fahmi karo oo ummadda soomaaliyeed ay ku kala bixi karto in la helo
إن لها السيستم كي دولة نمو أو سوماليا سنقن هي فدرال كي قيبه سكر دونا مع ملكوبلادية دي انت مع ملكوبلاد إيو سيد كالالحان هي يعني أوده دي وحيالها سنك شقيننا مركا لكن محكمة دي سيالوس ومقعابة هي مركا الدستور كو عداتو حرر كودي إيو قاب كيو كالوس ومي أي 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 وزارة العدالة دنوي ودا كل حاسنا وسجنا سدك دك إن اللورد ساقرشي سوف توزير كأدب وقسم شقي سدوا نقصها بدلنا إن لا للأمستر عن هجيننا قرشين هذا لما كنت قال تمنو حواها إن لسوق بقبيه جود هام بدستور ك بيشا وجودهم بيسان فلان هاي ديسمبر لما كنت قال تمنك طبعا سنة سعى إنه دبوا جست أمر لما يستر كدستور كوحى محاها تو كهر رئيسين أفتقر أن وقع دستورك وطبعاً سوماليا لأنه هذا كلا صالحان مكان أو ولي أن وهذا هذا لما يشتغل أو يفهم وكجر أنا لقلن ولي مكانته مركا سيدا لو قول تنكرا لما يشترك دستورك لباكم سعالة طبعاً طبيعي قدر إيه ومحسنت هو سؤال آد مهم واه دستورك وحو دستور أنه قناة سوماليا وردن سوماليا مركا لقاها الله هيو سومالي لان اون ارنتيد ميل او دحين دستور افتي مغلهيو دستور افتي مغلهيو و هو نكونهايا قبيو اهانيا صوتو اهدي لي راهدو افتي الا غلينا معناهدو ها واي سومالي لان سومالي كميد ما هو لا كافتومي اي نقديسا تانا ارنتا او ديبوشيسينتا سياسيت او وزاره دا ارمها غودها اي كميد تهي ان arimahaas ee soo dhiraan dhirso ee markii wax la isku soo waafaqan anaga dastuur aan bedelayna laakiin dastuurka goormuu dastuur noqonaa su'aashaas asu kale dastuur wuxuu dastuur ku noqdaa labo arin laba mar marka koowaad dukumeentigan marka la diyaariyo oo hay'adaha soo dhan uu ka dhamaado ee wakiilada dalka sida baarlamaanka oo kale masa bulshada dad laga soo aruuriyay oo labadii kun iyo labadii tobankii sidii ergadii 825 ee ansixiyeen markii ansixiyeen dastuur la yiraahdo dastuurkaas wuxuu qaadanayaa magac dastuur la yiraahdo ku meel gaar ah oo lagu dhaqmi karo ee wadamo badan oo hadda jiro ilaa ee oo waaweyna ee afti uu gelin dastuurkoodi midka labaad waa dastuur afti qaran kale oo loo sameeyay bandhig dadweyne loo sameeyay taas waxa laga yaabaa waqti inuu qaato sababtoo wuxuu wax badan ku xiran waxa ku xiran dhaqaale badan waxa ku xiran amni waxa ku xiran wacyigelin bulsho oo inay bulshadii hadhowti qaabkee xeer baa la soo saari doonaa marka oo si dastuurka ku cad marka aftida la gelinayo xeer aftidaas lagu gelinayo tala soo saaro ma qodob qodob baa loo ansixinaa ma siduu duub baa loo ansixinaa wuxuu u baahan tahay برامج وين واي لكن أنا جم مهمة شقة النظر إيه تبعه وين دوكيمنت النظيف أو دستور أو أمدي رأي جودي يفكر دودي يرقق كودي يوحي أم سريدة أو سومالي لو رقق كرو إن ديارنا استديو ده أسكاله مركي وقت جوذا اللي جارا مصر أماتو مصر إمادان على وحينا لكن سومالان داقد أفرن أو بري aan laga soo xirin oo laga soo duuduubin dastuurki ayuu noqonayaa dastuur dhameystiran ma jiraa ilaa Soomaaliland oo arinteeda meel u dhacday waya u dirsan socono hawsha duugista dastuurka way socotaa dad badan waa ka tala galay duugista laakiin wari waxaa jira dad cabanaya oo leh dabcan qaybaheena kuma qoran tusaale ahaan haddii soo qaadano haweenka waxay muddooyinka la soo dhaaf oo ololeynayaan 300% in loogu qoro dastuurka kootada ay ku leeyihiin ama siyaasadda ama baarlamaanka ama hay'adaha dawladda oo dhan idinku sida ay muuqato waa ku dhic la'aadeen 300% inaad ku qortaan maxaa idinka haysta arrintan oo idinka hortaagan ma waxaad leedihiin dumarku waa open oo u furan yihiin ilaa intay doonaan waa ka qayb gali karaan mise waxaad leedihiin in la soo xakameeyo aad ka soo horjeedaan horta waxyaalo oo aan dastuurka badanaa lagu qorinaa jirto dastuurka wuxuu ka hadlaa mabaadi uu ka hadlaa dastuurka wuxuu ka hadlaa qaybaha bulshada qaybo u qaybiya dumar ay jiro dhalinyaro ay jiro marka
مركو كهل الله يدوم مركو مركو كهل الدستور أو كهل الله يا قيس أيو كهل الله وكهل الله حقوق القيس كي أو دوم مرك يد أوجه الرئيس وكهل الله عيال كهل الله وكهل الله اللي يرد مركو قف كسوق عن جار وكهل الله وسيد ونقانا هيو وكهل الله حزبية دي يو أرمها سياسة دي يو حقوق دي مركو وسيلون يدعمين هيو إن صدنا لو قرأ iyo in boqolkiiba boqol ilaahay iyo boqolkiiba konten in la yiraahdo waxa waayo waa arin bulshada Soomaaliyeed iyo u taalo laakiin su'aasha isweydeynta mudan waxay tahay hadda 4.5 aan ku dhaqanaa 4.5 dastuur kuma qorno sax wax oo dastuur lagu qoro ma aha gentleman agreement ee la yiraahdo waa wax inta lagu soo heshiiyey la waxay dadku heshiiyey hadda boqolkiiba soddonka sidaas oo kale ayaa lagu soo heshiiyey dastuur hore uma soo qornay ayaa lagu soo heshiiyey waxooda masax ku helayna masax ku waayeen adduunkana aniga hadda dastuurka intaan aan ka aan ogahay oo ka warhayo takhasuskaygana waa qaanuun dastuuri aadan dasaatiirta iyo sistamadaasna aan uga warhayaa dastuur ay ku qodantahay boqolkiiba intaas caalamka aniga ma arag laakiin u taala dadka Soomaaliyeed iyo sidii loo qorayo ayay markasta waxaysan tahay laakiin gabdhaha Soomaaliyeed waxaa laga yaabaa boqol soddon markaad ku xadidid haddii si caadi ay u tartamaan inay ka badan inay helaan inay waa dareemaysaa Ilhaan Cumar Mareykanka ood aragtay maanta ka noqotay baarlamaan ka noqotay marka gabdhaha naga Soomaaliyeed gabdho aada u sarreeya waaye gabdho aada u qiimo badan waaye bulshada Soomaaliyeedna ayagay ku taagan yihiin marka laakiin sida loogu qorahayo iyo qaabka loogu qorahayo qaab aan wasaarad ahaan iyo jaan goynaysa ma aha diyaala fikrad keenayo siyaasad ahaan loogu heshiina kadibna dastuurkanaga iyo mabaadi'da iyo shariicadanadii iyo dhaqankanagii iyo diintanadii iyo xuquuqda la ilaaliyo wax la ilaalinayo waxa ugu horeysta xuquuqda dadka in lagu ilaaliyo marka taasna insha Allah waa way waxaynaysaa waya wadan waxa kaloo jira dad waxaa jira dadka baahiyaha gaarka qaba oo dabcan wadanka qaybihiisa kala duwan ku nool dadkaasoo runtii ilaa hadda tirakoob rasmi aan lagu samaynin dastuurka sacad uma qeexaya marka loo eego xuquuqda wadanka dabcan ay ku yeelanayaan cabasho badan baana dabcan meelahaas ka jirta maxaad u qorsheysaan dadkaas ma waxaad u dayseen qodobada hadda dastuurka ku qoran oo tusaale ahaan mid ka mid aan ka xasuusto oo inaan qofka lagu faquuqi karin naafanimo maxay ahayto afguuri qabiil wax noocaasa ma saasa u dayseen mase xal kale waxaa jira oo aad u diyaariseen waa aada u mahadsan tahay dadka baahiyaha gaarka qabo waa Soomaaliya burburkii markuu dhacay iyo adduunka dhan uu ka jiraa dadkaas uu ka jiraa xuquuq dadka waa siman yihiin waa inay xaqooda helaan waa dastuurkana wuu ku caddaanhayaa oo sababtoo qaabka ugu caddaanhayo mabda' ahaan ayuu ugu caddaanayaa waxaa jira laakiin shuruuc oo ka farcanto dastuurka laga sameeyo waxaa la socotaa in la ansixiyey baarlamaanka labada aqalba ay ansixiyeen dadka baahida gaarka xuquuqdoodii iyo xeerkoodii xeerka hay-adda naafada dhihla Soomaaliyeed marka kaas wuxuu siinaa xuquuq badan siinaa sharci ayaa loo sameynaa hay-ad dirto oon horey u jirin oo la aasaasay oo leh xuquuq oo xuquuqdoodii raadinaysa ayay noqonaysaa marka macnaheeda waxna dastuurka si tafaasiil ah lagu qoraa laakiin annaga waxaan sameynay waan ka qaybgelinay dadka baahiyaha gaarka waa la socotaa kulamaan u sameynay wasaaraddii noogu imaadaan shirar gaar ayaga u ah oo mataqaanaa ay uga hadlahayaan ayaan xeynaynaa kadibna fikirkooda waxay rabaan iyo wixii kale oo la soo aruuriyey qayb ayuu ka noqon doonaa dastuurka uu ka noqon doonaa iyadoo dastuurka sidii loo qorayo uu noqonayna sida qawaaniintii oo loo qoraynayna mabda' loo qorayo taasna luqad qaanuuneed oo dastuureed aan lagu qori doonaa qaybayna ka ahayn bulshada
قيبها كمدة ودستور كحقوق الصيني أي سعد أو غيره. لكن تصالح هذا وحيله يدك نافذة مجرو إن قذب صالحان قيح إن الجيران ضد نافع وباهي قارقبة أصل مرك أنا كقيب قال كران نظام كدولة نمو هذا نقطه برلمان كي هذا نقطه محان كرا هذا قوله وزير هذا هذا نقطه سياسة دي وحصل أو حيلهن دستور كم عدد مرك تاس كور. هذا واحد كريبة هي نقوم عدد. وإنه كرّب. كان له المركّب. مركّب لكن وارهنتها إن الوقت ده يواي وإن وح إلالين هي جونئه. والدفاعي. والدفاعي إنه حلو. أنت صاد أولي جدّامنا. تاسنا نجنا وان أمسنا هاي وأنا إن شاء الله وقع دانا يسوتها. قفكة حال ربع ضد وذا سمن ضد وذا حقوقة ضد وحيسن. مركّب هدان إن لسوق جارسية ليفل كاسواي. مدان وارنتان ومدحوينها وهي أدس وكل واقعي وبرامج كاس لسمي وتاسم أهمية السينسا أدريمسا أنت رم ويكون عدانسا وياه قبل قبل يوحنا روينا كتير روان وحجرتي بوق بعد كتب النت مقالة مقدسة لفت كعاد قرطوع كهذا الشيء أرماها في غرال ك الصومالي دو دو دكتور كلفت كتير هولهن والنحر كجود حداد نوشكت بوجن محوك ساتنا وما سنتهاي واجراب وقاس مالين قويتا ايهيد بيستقال كيدا امالينا تراد موقع وحكاها لها يي نظام كدستور كصوماليا يو فكر كمسا اساسي دا دولت نمو دولت صوماليا سيلو اساسي كرا وعسرع وحكاها لها يي صوماليا مراحشي صومرتي هيراركي استعماركي سدح مرحلة إلا مرحلة دي بربركة سدح هذه مرحلة أفرتن كون سجال وغل أفرتن يو سدح دي إلا كونتن كي واستعمار كي مركو يجي الحرية دلس فهنا صومالي دلسيهد محو رقن كيدها محو دولة نمدي دلسيهد سي اسكو معمولي جرتي طبان كي السنة وداخلية دا حل جرى أيضا مامل كي جري كونتن كي إلا لحدن كي كونتن كي إلا لحدن كي مامل كي جري يو sida aan dawladnimada u bilaawnay iyo markii laga soo baxay oo 60kii ilaa 69kii military markuu qabsanaayay dalka maamulka ka jiray iyo systemkii dawladnimo iyo ahzaabti jirtay dastuurka ugu horeeyay oo 60ka ahaa soo aha fikirkeeda uu ka yimid bulshada Soomaaliyeed dhaqankeedii iyo diinteedii iyo waxeedii iyo dawladnimada si iskula jaan qaadeen maxaa qaldamay maxaa aasaaska dawladnimada marka la dhisay wax loo baahnaa ma la sameeyay oo dawlad madaniya wax la yiraahdo ma la sameeyay mise dawlad qaab qabiil u dhisan oo dadka Soomaaliyeed waxaan la soconaa wadamada isticmaalka uu gumaystay markuu ka baxay in loo diyaariyo qaab dawladeed loo diyaariyo dadka Soomaalida ah waxyaalahaas oo tahliil iyo waxaysan dhisaatiirtii Soomaaliya soo martay 60kii 79kii iyo ahad qarameedyadii ka dambeeyay hal dastuur ah jiray oo 90kii ugu dambeeyay kaas asaga ma dhaqan gelin laakiin kii 60kii waa la laalay muddo 10 sano taqriib dalka maraasiin waxay raamasa xeerar lagu dhaqahay oo dastuur ma jirin 79kii dastuur la sameeyay 60kii kii markii 79kii la laalay dawladdaas timid oo militaryga ah ideolojiyadii iyo fikirkii ay dalka ku maamuleysay soo aha Soomaaliya si isku bedeshay kadibna maxaa dhacay intaa marka lagu gudbo dastuurka xeerarkii ahad qarameedkii carto كي إمبراطورية لوكون يوسف أحد أفرتي إيو مت كان هدا عن كشة غير لوكون يا لبي طبعاً كا ودم بنتي عن فكر صو تحليل يا عن صو وحيني أفر فصل وككوبنا مثلا أفر طب وككوبنا ومت كأوجه الرأي وكه الله يو قاب كي مجتمعات كي هري oo qadiimka ahaa iyo sidii isku dhaqan jireen oo Roomii hore iyo han noqoto Roomaankii iyo Carabtii sidoo dhaqankeedii iyo dawladnimadeeda ahaa
إسلام كهر إسلام كمركو يمد الدولة محوية قانة دولة سوء حيث ما دام أنا دستور عن أباهنا دستور محا إسلام وك قبعة وحقه مهم سن إن نبي عليه الصلاة والسلام مركو مدينة تجي إنه وثيقة المدينة وحليلة وسمية وثيقة داس على سوء فقسيها إن بمثابة الدستور إيهيد أو مجتمعات كل دول دقان كل دول ديمة كل دول إن وكم ذي أو قضاء أو دستور أو قرنائيا قلك السنة حقوق ذو إلى النسي دولة نمدي ولسهي إلى النسي مركا ماشى سنة سنة أو دستور إنه لاستعمال كرو يو ماشى أو كسوة بلاوي دولة أيو كهلا سجنا أو دولة محلي لهذا دولة دا مركا لقاها الله القرآن كا سورة حشر آيات بها كسوة أرورتي أو كلمة الدولة وحلي لها كهل ليسو عيدة تضبات سورة حشر دولة بين الأغنياء مركة دولة إن لقوده إن لقره معنى بضان تفاسيرت كوحينا هيا ماشا سا دولة لقى سوقات مركة لقى هالله يشرع عدنا ساس الله وهلا وحاتمد قوانين تكالة إيو نظام يدي كالة وعالمي أها سيدي اسكو معمولان وحا جبتو دولة الصومالية فصل هذا كلام الحكاية الله يعني عكمل فدرال كعكمل فدرال ك سو يا نوع يديس أسجنا وعطب أو كجرة فدرال ك سو كده شو وده سيد الله كلا قيبيه دولة لها فدرال ك دون كجرة سيستم يده سو كإمامه تاسو أنا فدرال ك سو نقص وقلي هدان أبا هنا فدرال ك نوع أنا ما أنفعه يو كهوايو أيضا دومية النوعية كل دوين أو فدرال كذا كل واحد يهين دين يكون كل دوينهن رغة يكون كل دوينهن واحد بدن يكون كل دوينهن لكن النجا عن مديسنا هاي فدرال كنا بربر كمكود عي إن لس من الدرتات أو لكل شكيه فدرال وقعتي لكن فدرال كان قاعدنا هنا مكي ضد كي كلا نوعية هاي مسوى فدرال كدوين أو نوع عنا مركا وحيالها سأيو آدو أدونا وحاكلو أو تطبيق مراحشي دساتير تلصو وذي إن قابكي لو طبق جري سد حدا معركتي هي أدود أو تشريع عمسا قولها بارلمانك إيو فلينتا إيو قرصورك سي أو وذا الشقين جريان سي حد أو وذا الشقيان ومرحلة دان جوبت إيو ويحي كهر هي محاجر المشكلة دي جرت محيطها دولة نمذبحة دي ده هيو إني اسم ويس دولة الصومالية محاكمة كان وحيالها سا كل يدد ماشي مركي دافور كذي دد أو بروفيسورة أو خبراء سكوي مت أو سواء أخري أو اللي تلدينا نكسر ديبا حقيقة وي سواء أخريان وينصاب حيان فكر كمرك عني أقول اللي يقول جددا وحوقها أهداف تمسؤول جيدة لا مركان سمين هاي يعني آدو أركي وحيهد ما دام تخصصيا وقها أكاديمية هان عن أسوقاتي سياسة دينا عن انتو مدى كجري تواصلنا إيا كبادن عن كجري هبتاقن كي دولة نماذا ندي يو بلشد أو كساميسا قبيل كساميسا إنا عنها وحاكمي ذا قبيلك يدولة السيدة سكولان وحيانا بوغ أو كهالله مهمة بلشيدة صوماليات دولة إنا قبيلك أوغا مهم سنته سوتو قبيلك وحو إلاليا قفكي ورعاية سينا هيا مركا سيلوه لكرا دولة ساسا مركا وحي إهيد إن أو دادكي نور إلا باتن سنة مسكحضو دي يو رقن كو دي رقن بدل إنو كرد عاي ودولة النمادي كو حيسنتها موضوع عنا إن صوماليا عن آد لوغا قورين دستور إيه قوانين إيه شروع صوماليا وحا إيه وباهنتها حتى أردادة جامعاتها كالدكتور إن بوغاكا للوغا أو ميلاكا للوغا كانوا إنو أردادة بيس لنكا أقوييهان كأمسا وح قرهيو إنو ميل وكتسي تلافسان قادي كرو وحيالة ساس أيه هيد مركا سوقا كان هو يلا كل من ذلك كاس محيه كقيب قاعدة شو مس فكر وعن وطلع جلي إنه قيب كان نقضه رجح دقة
دولدة عصر جاء مثل دولدة سومالية سبحان اللي يقليلها هي أصعته وحين هيد فكر عن عدكم تلها هي سياسة لما هنا كأبوين أهان إن عن أني عن سدان وأركهي عن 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 بجهي وأنا اللي يفكر دونان كرا وأنا سداسنا وين نقول كرت أمريكا مو بساس وكساب سنة أدوا ما سنت هاي سنة عبد العلمي وكم هذا علنا وقت القيمة وده أنا داود يا لنتا صيام كسر قبل قبل يا برامج كي مدرش برمان كنا عكام رضو حوها أنتوني لنا عاه فرتم هذا استوديو حكواد محوها محمد أحمد محمد ألف استنين تان دمر كلوكم دونه داود الواني وعبد الفتاح حسن أحمد كل قاعد رايدك كي تيجي ما دافن ولا كلامتي